waa wax la yaabo sidaad wax badan ugu ogaan karto qof aad kuugu dhow adigoo arkayn waa sida aniga iyo habar wadaagtay markay shalay habar wadaagtay guriga timi waxa ugu horeeyay aan weydiiyay ma toob cusub baad xiran tahay ayay bilaabay toobki asbaabii ku dhistay waxay tustay habar wadaagtay inay tahay qof wanaagsan toobkeeda cusubna waa la mayri karaa laakiin waxay dhamaanteen bay naga badbaadisay coronavirus waxa laga yaabaa qofku inuu qaadi karo coronavirus isagoo nogeyn ilaa mar dambe mooyaane balse waxa hubaal ah inuu gudbin karo marka tusaxayso ama hindisayso dhibcaha ka soo baxa afkaaga waxay gaari karaan masaafo fog waxaanay ku dhici karaan dad kale haddaynu isticmaalno xusulkeenna ama maro markaynu qufacayno ama hindisayno oo aynu iska dayno inaynu meel walba ku tufno candhuufta waxaynu si wada jira u joojin karnaa faafitaanka coronavirus dabool afkaaga iyo sankaaga markaad qufacayso ama aad hindisayso ha ku tufinna meel kasta candhuufta fariintan caafimaad waxay kaaga timi b b c media action iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka ingiriiska iyo unilever